barashud kuma soo dogayno galsoorna taariikhdu waxbay hadaa dadkuna uu heebsada galsoor wagdhac baa lahayd wagdhacii saad wiili abtigi wiili ayeedi wiili awoogi baahan wiil ree abti baa loo ahaa anaga soo dajin ceelka kaalay nala cabadheen ceelki galsoor nala cabba maanta galsoor say 91 u qabsadeen guriyi wagdhaceed baa haystaan dhulki baa haystaan waxa laamiga dhinaca saad baa dagay dhinacna wagdhac baa dagay staayil ahayd ayeedi maalkana waxay tiri galgalad ceel baan ka qoday tiri ka waa biyo xaraan ah weysa ma gasho meel laguma dhaqi karo waa dhul wagardhici leedahay waxay tiri wagardhici way imaan weyso reewar dheeri ree afweyne ayaa naagii caruur noo soo diro nala cabbi dhul nin walba meel buu degaan ku leeyahay nin walba meel buu daaqsadaa degaankeenii oo dhan bay haystaan baraagaheni way haystaan ceelasheeni way haystaan galisoor bay xoog ku haystaan annaga shalay aan soo dejinne 100 guri intee laga dhisay dhulkii oo dhan iyagaaba qaatay guryihii wagardhiceed bay ku darsadeen aad baan u aqaanaa iskuulka markii lii xiro xamar baan ka tagi jiray waan tagi safkan wagardhac baa degtaan ku yiri dhinacan bandiirad leylo aada sacad baa dego dhinacan jidkan cadaadana wagardhac baa degto horta waan joog maalinkii dhaweyd sacad iyo wagardhac waan fadhiyey horta nabad baa naas la nuuga leh wagardhici nabad waan rabnaa annaga laakiin sacad nabad ma rabaan maalinkay nabad dhahaan baaba habeen maalinkii markay dhaheen nabad baa wagardhac inta gogol lagu dhigay habeenkii bay qorof iyo saaxad korkooda dooxato ku wadeenay socdeen adeerka Yuusuf Garan wuxuu yiri waan fadhiyey markuu lahaa waad maqlaysay difaac iyo weerar baan u yiri idinkaa sheegi doona difaaca waa wagardhac weerarkana waa sacda anaga mar walba nabad baan naas la nuuga leh dad ma dhibno annaga laba dagaal baan ugu socdo dhinac saleebaan dhinac sacad hubkii loogu talagalay al-shabaab iyo in dadka lagu laayay galmudug ba awood dowladnimo iyo hub dowlad ay bixisaa wagardhac lagu weerara difaac baana nahay ilaahay baana annaga qabnaa ragna waan iska dhicin naqaanaa marka nabad baa naas la nuugula sacad iyo wagardhici waa isdhaleen aniga hadda aabbahay waxaa dhalay sacad ina caad cardoof baa dhashay dahaba caad cardoof reer jalaf waa ree ayeedii laakiin sacad nabad uma socdaan dhul ballaarashay u socdaan af waxay ka barteen sacad wagardhac galsoor imaada galsoor ma baarshuud baan ku soo degnaa galsoor baarshuud kuma soo degayno galsoorna taariikhdu waxbay hadaa dadkuna uu heebsadaa galsoor wagardhac baa lahayd wagardhacii sacad wiili abtigii wiili ayeedii wiili awoogi baahan wiil ree abti baa loo ahaa annaga soo dejin ceelka kaalay nala cabadheen ceelkii galsoor nala cabba maantana galsoor say 91 u qabsadeen guriyi wagardhaceed bay haystaan dhulkii bay haystaan waxa laamiga dhinaca sacad baa degay dhinacna wagardhac baa degay ilaa guryahayni dhulalkeenni ceelasheenni kulliba ay qoteen dhabad ilaa galsoor wixii u dhexeeyo dhan tuulan iyagaa haysto gabadhii hadda staayil aheyd ayeedeed maalinkeed waxay tiri galgalad ceel baan ka qoday tiri ceelka waa biyo xaraan ah weyse ma gasho meel laguma dhaqi karo waa dhul wagardhici leedahay waxay tiri wagardhici way imaan weyso reewar dheeri ree afweyne ayaa naagii caruur noo soo diro nala cabbi ayeeda istaayil dhulkaas horta aad haysataan iyo meesha ceelka ku qodeen ceel xalaala ma aha waxaa la yidhi maxay ahayd hal booli ah nirid xalaala ma dhasho marka wagardhici dhulkoodii oo dhan bay haystaan oo galsoor u dambayso marka nabad hadday rabaan wagardhici dhulkoodii ha soo celiyaan baraagaheenni ceelasheenni annaga difaac baana etoobiya hadda aan annaga u guurnayno nagu soo dhexgalen oo saaxiya dacdheer iyay raadinayaan sacad nabad uma socda dhul ballaarasha u socdaa wagardhicna annaga difaac baana ragna sida laysaga dhici waa yaqaan waan iska dhicinaynaa wax nabad ka fiicanna male anigu hooyaan ahay dhibku wuxuu ku dhacaya waa hooyo wax ninkeeda la dilaya waa hooyo waxa wiilkii marka waxa asayda qaadi waa hooyo nabad baa naas la nuugale nabadi ma rabaan annaga colaad ilaa 100 sano ku dhow baan ugu socoto sacad iyo saleebaan labaduba nabad ma rabaan annaga difaac baan nahay dhulkaa ilaahay baa ballaariyey waa dhul isla dego dhul nin walba meel buu degaan ku leeyahay nin walba meel buu daaqsadaa degaankeenni oo dhan bay haystaan baraagaheni bay haystaan ceelasheenni bay haystaan galsoor bay xoog ku haystaan annaga shalay aan soo dejinne for example hadda saddex higle meesha la dhaho oo sacad degan yahay aniga waxaanahay wardheero dhuxul higle duqii higlaha ku duugan wardhac baa leh marka sacad uma jeedaan nabad waxa inta lagu hayana waa shimbiri oo hees nayroob lagu qabanayo gudahay nabad ka dhici kartaa ragga hubka haysto nimanka u gadayo dibadda laga soo diraa lacagta nayroob baa laga diraa ragga dagaalamayo oo habeenka sacado dooxashada galiyo qoryaha wato qoryaha maxay biyo kuma socdaan rasaasta iyo shidaalka iyo raashinkaba sacad baa gado nabad hadday rabaan gudaha nabadda ha laga dhalso nabad baa naas la nuugale annaga nabadda waan soo dhaweynaynaa
نبدنا وارمنا سعد نبدو مجدو وحكة جرنا ما نبدرس أوجي قرطرتا أدبان وش على قراون وأنا وأبي أبتجي وسود ويني لكن لما ذا بقوله قرين تلقى دسمول كيونا يجا بقاتي قريه وقرد عيد بكدر سدين مركا قريها لدرس دون نقول كن توكي ماني نقول بنان مال إلا مطار كي أنا قال لهم كركود إلا نقول كي وقرد عيد قدام بالدرس توح بنان بماله قرد توكي كيني نقول كلا درسيه أني قال صار أدبان وقانا سكول كبر كليه حرو حمر بان كتير جري وان تيجي جري صف كان وقرد عباد دكتان كوري نين عن بدير اللي لو سعد بعد دكتور نين عن جد كان عدادنا وقرد عباد دكتور قال صار مقالة دي أنا أدو تشعلا ولا مقاسا نكال براي سعد قال صار إلا نبط طولوين كي أدحيي هاي ستار هل كان مار كوليه ما بقارب كتر بان كسو دقنا مسبار شوت نبط وان تشعلنا لكن سعد نبط ومجيدو ما لكي نبط دهان بابا أنا أيها دو حشب باللابان دول بلار في باللابان سعد نبط دب كمان لكن وقردعي نبط وارفتا